saaxiibyaalow, iga raali noqda, caawa meel kalean joogaa, meel kale aan life ka soo galay, war degdeg ah oo muhiimahan u soo gala inaan caawa in la wadaago. Waxaan u soo gala odayaashii baabuurkii qaraxa beledweyne sheegtay arrintoodii oo dhammaystiran la ii soo dira, yaa ii soo diray ninku cidaa ii soo diray, ilaahay buu ogi. Weli wuu eedaynaya ninka codkiisaan caawa idin dhegaysiinaya, cod sira oo soo fakaday lifean galee ka carar meesha, lifean galee ka carar. Haye haye, cod baan idin dhegaysiinayaa caawa, codkaa idin dhegaysiinayaa caawa wuxuu ka turjumayaa odayaasha ayaa ka ahaa, bal hadalkayga si fiican u fiirsada. Nimay xul guntadeen, shacabaa la shaqeeyey ama ha ka soo horjeedeen ama ha jeclaadeen, ninkaan anigu wuu eedaynayaa, ma isagoo eedaynaya, haddana cod ii soo dira, nimanka faahfaahintooda ii soo dira, qolada ka hadashiiso ii soo dira, baabuurka ciddi laheed oo asalkeeda iska laheeda ii soo dira, qaabkii baabuurka laga maaganaayo ii soo dira. Wax markhaatiyaan caawadaah waxaan kaa codsanayaa fiidiyogan gaarsii ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaato xaqiiqda runta ah, ii gaarsii fiidiyogan. Wallaahi billaahi talaa kaftar maaha, nin dadkii kale yaqaana ayaa cod ii soo duubay, anigana wuu eedaynayaa. Beel dhanaad afka ku dhufato yir, beeshiina waa raali gelinayaa, beeshu waa sax, beesha mareexaan eedda ma wada leh. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, mareexaanna waa niman tiro badan, laakiin niman waxaa ku jira cadowtinimadu ku fogaatay aa ku jira. Cod baan caawa idin dhegaysiinayaa, laakiin waxaan sharuud inkaga dhiga inaan caawa sheergaraysiin baabuurkii taraagaa beledweyne oo dhan gubi gaaray oo halista gelin gaaray beledweyne oo ilaahay gacanta uu ku dhigay, nuucuu ahaa iyo sababtii laga maaganaa iyo meeshuu u socday iyo qoladii lahaday, waxaasoo dhan caawa in la wadaagaya, xaqiiqda runtaa in la wadaagaya. Cod baa idin dhegaysiinaya, saddex gool waan kugu soo celinaa haddaad rabtiin. Waxaan kaa codsanaa inta ka horeysa markhaati waayo codkan, ii gaarsii dadka, please and please ii sheergare oo meel walba ii geli, codkaasaan ku dhegaysiinayaa caawa dhegayso. Ninkan weliba wuxuu yidhi codkan aduu qaas ku yahay hala wadaagin bulshada, laakiin waa qasab, waa qasab, wax dhibaataa kama usoo hadlin codkaa inaan usoo furo bulshada. Saaxiibow xil guntado waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay, maantana waan ku xanaaqsanahay niyo. Anigu horta odayaasha maanta karbaashaysay reerkooda aan ka soo jeedaa, taageerayaashaada waaweyn baana ka mid a, aad baan kuu dhegaystaa niman reexaan oo reecawda qaanaay, aad iyo aad baan ku leh saaxiibow. Macalin qaasim baa la yidhahdaa xaashi, marka aad baan kuu dhegaysaa saaxiib, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaad saas leedahay mareexaan baan na layn jiray iyo xaggaasa nala gumaadi jiray, taas waa khalad deelqaaf weyn weeye. Mareexaan waa dadkii gurceel iyo mataqaana dhuusmare shabaab ka nadiifiyey oo khawaarij saaba ula dagaalama, 200 wiil ka badan baa nooga maqane, qaar naafooyina waa noo yaallan, hadda weli aan daaweyno dagaalkii khawaarijta laga soo gaaray. Horta iraadaasha absolutely aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad baan wax kaaga fanaa inaad tiraahdo abuu mascab oo adeeradiisa xoogaa lacag u qaybiyey say gaaray qaraxa usoo sheegtaan, intaasaan kugu filnayd. Odayaashan waa odayaal laalush qaatay, abuu mascab oo mataqaana reer bangeelle ah, anaga kuushadkanada kale aqoon baa laga yaabaa, abuu mascab waa nin reer bangeelle ah, odayaasha soadana waa niman reer bangeelle ah. Odayaashaasaa marka odayaal reer siyaad xuseen weeye, reer siyaad xuseen niman kale yidhaahdo oo reer bangeellaa weeyaan oo salibaanka idriska yihiin, nimanka odayaasha ah ayuu xoogaa malaha lacag siiyey, wuxuu yoo gaariga waana laka qabsaday, anagoon qarxin oon bartilmaameed ka sagoon gaarin baa la qabsaday, mataqaanaa soo sheegta oo gaariga naloo soo celiya haldho si aan mataqaanaa saad mataqaanaa wax kale kama rabaan. Waxay rabaan inay shabaabku qabaailka isku jeedshaan bay rabaan, inay qabaailka isku jeedshaan oo saad u hadlaysay loo hadlo oo dadka la kala shakiyo oo xitaa hadda gurmadkii ka imaan lahaa hadda galmad waxa la diyaarinaya in mataqaanaa cawdaaq iyo balanbal gurmad laga keenaa la diyaarinayay si mataqaanaa loogu xoojiyo mataqaanaa si shirkii dhuusamareeb usoo gabagabeeyey. Anaga qayb baa nooga soo aaday, waxaana goosannay inaan ka qayb qaadanno. Waa tii xataa xildhibaanadii raisal ay ka hadlaysay iyo wasiirka amniga guduub ay ka hadlayeen inay soo xoojiyaan oo ay keenaan mataqaanaa ciidan mataqaanaa dagaalka lagu xoojiyo ololahaasaan baryahan wadnay si mataqaanaa galmada loo nadiifiyo. adna waxaad leedahay mareexaan baana layn jiray iyo saan baana la oran jiray iyo qaraxay ka dambayn jiray, waxaas waa khalad niyo, arrintan raalligelin ka bixi. haddaad cid weeraraysid, ninka abuu muscab ah ayaa odayaal adeeradiisa lacag u qaybiyey fadan igu shuba ah, ayagii baana soo hadlay, odayaashii dadka matalayna ma ahan. Horta laba wejiyaa u soo galaa arrintan. Waa wejiga koowaad cimaamadaan wadaa, mareexaana u wadaa, cimaamadaasaa mareexaan u wadaa, waxaan ugu wadaa abtiyaashii mareexaan, qofku wuu qaldami karaa, mareexaan oo dhan dhibba ma sabeeyaan, mareexaan oo dhanna dhibaato ma geystaan. Mareexaan waa dad nala degan oo goba oo laandheeraha oo magac leh, maamuus leh, madax leh, aan iswada dhalnay, wiil iyo abtigiisaan isku nahay. cimaamadaasaan caawa u wadaa, raalligelin ka bixi yiri moogta,
ويلا نينا أبيس وحاليري ويل أبيس وحيري ويل كاجي ولا لا قرما سي قرتينا ولا قهر ولي بي مركز سي هلا لا قرما قرتي مقاتي واقات ورت عمد وتاسا عدكا اتريها سود دينا عدكا عد سيرو اها واكو قصبرا انا اسو قد بي بيش هوي اذي قرا كرا لنقو عما مدلا بعضا كوضا عدكا ها سود دينو يرنكا ويكو قسو علينا ها سود دين عما مدلا بعضا كوضا اذي قد دباتا قاسو قارتنا نرقات ودباتا وچوكتا عما مداسنا بيش مريحان اوضا بيش مريحان وها عما مداسو قوضا موضع حما بيش مريحان على ونو موضع قبت هوي لكن رك عقد ديسن وكبو حان كنت مركي لقاه الله حقيقة لقاه الله وانا ودا دقنا عما مداس قاة تعاو ورئة ابتقي مريحانو كسو قد لو وحيالا نصو قد ميشا بابور كي عاو انو مرقاتي ياشي وان المريحان او كهالي تراق قاهو بلدوين لقو قبتي انو مرقاتي ياشي يقابكو اها انا عاو هرت سفدد اصو قلا واكنا ودا ياشي يوحي لماو شيقيا انو كما هذا السين عدنا يسو دوم مرهين إلهي نو ايوغ يا قونو مليه وددك ايوغ حيرنا سقا شيقيا لقيسو صاحيبو حلقون تدوبا كسلامي آدي آدمان كسلامان تروا كوحنا سنعي نيو أنا ورطة أن أضياش ما أنت أكرباشي سير هركو الله أنك سوچي دا تاقر ياش هذا ووين بانا كمي دا آد بان قود غيستا نمر ريحان وري عودا غانا آد ياد بان قود صاحب ومع القاسم بالينا دا حاشي دا مركا آد بان قود غيستا صاحب لكن واحد كوش يجي يا أنت أساس لا هاي مر ريحان بان نلين شري يا عكس الحكم هذا شري تسوى خلا دي القاف وين ويجي مر ريحان واضط كي قول عل يوم أنت كان ندرس مر شباب كنا ذي فيه وخواري سوا ولد قالوا لا بقول والكبار ما نوقف مغنه قارنا فوينا ونويا لنا هذا ولي عند وينو دخل خواريس لقى سو قاري خلص أنا راش أبسل لأدنى روح معي آدي آدي أدنى روح واحد كأقف هنا ترى هذا أبو مصعب وأدي ردي صحوا قال عقب قيبي ساي قاري غير حوصل شكتان أنت ساق بوفل نيد وضيع شان وضيع لا نش قاطي أبو مصعب ومثلا ريب بنجيلا أنا كوش أتكلم على كلام برجع أبو مصعب وأنا ريب بنجيلا وضيع شو هذا وأنا مر ريب بنجيلا وضيع شان سامر كوضيع رز حسين ورز يد حسين من كلي رادو ورب ورب ريب بنجيلا ويا نواصل من كيدرس كيهين من كوضيع شاه أيو حوا مره العكس يي وحيو قاري وأنا كقب صلاي أنا قال حنا مرت المامات كسون قارن بالله قب صلاي متقعنا سوشي أكتر أو قاري نلوس علي عالدو سيان متقعنا بابور كو انا لاقا قبصدا اسقون برتلماميد كي غارين اون قرخين انا لاقا قبصدا سو شيكتا اي سعد متى قنا واخ كلا كمره بار واحد ربان اني شباب كو قبائل كو اسكو جيل شان بار اني قبائل كو اسكو جيل شان او سد واحد ليس لو احد له او كلا كلا شكيو او حتى هذا غرمد كي كان مال هذا قلب واحد لا ديارني ان متى قنا عوض اغي بلبل غرمد لاقا كلا لا ديارني سي متى انا لو لو خوجيو متى قنا سي شركي دو سمره بو سو غبغبيي انا غيبا نوغا سو هادي واخا غوسنا ان ان كقيب قادنو وادي حتى حل دبارتي رئيس لا كان ليسي iyo wasiirka amniga gudub oo ku kaalayeen inay soo xoojiyaan oo ay keenaan mataqaana ciidan ee mataqaana dagaalka lagu xoojiyo ololahaas aan bariyahan wadnay si mataqaana galmada loo nadiifiyo adna waxaad leedahay marreexaan baan la injiray iyo saan baan la oran jiray iyo qaraxay ka dambeyn jiray waxaas waa qaladniyo arinta raali gelin ka bixi haddii cid weeraraysid ninka abu mus'ab ayaa odayaal adeerada salaag u qaybiyay fadan ugu shuba ah ayagii baan soo hadlay odayaashii dadka mataleena ma ahan nimanka qaraxaasi gaariga sheegtay aad baan ugu xumaaday qofka ugu horeeyo maanta ku soo qoray mataqaana ay ku soo qoray facebook oo ka hadlay anigu ahaa marka saas u fahan dadkaas ku wada qaadinayo saas samee ha wan fi calo calo fiyo wada ninka imaamada waxa marreexaan u siiyay asaga afkiisa ku yiri anigu waxaan ku qasbana wax kasta oo ahawiya shabaab uga badbaadi karaan inaan halkan ka soo gudbiyo waa ku qasbana walaalkay ila dhashay hadaan ka helo wax u dhibaya hawiye aniga ila dhashay hooyada iyo aabahay dhaleen waa soo gudbinaya aniga go'aana iga tah nimankaas aniga wajigaygiiba u soo dhigabe shabaab aan wajigayga u soo dhigay maxaa qof kale marka aan seen qof kale isku deynayna qof kale seen anigu maaragta oo maaragta howl sir ii wada seen maaragta aan u qarin kara ma qarin karo ninkan uu iga codsaday inaan codkiisa soo deyn laakiin waa ku dhiiriday caawa dhan ka fikiray inaan soo daayo waxaan ugu dhiiriday baabuurkii qaraxaha wax la qarin kara maahan oo taraag ah baladweyne loo soo waday wax la qarin kara maahan wax qarsoomi karana ma ahayn wax la rabay baladweyne dhan in lagu gubay ahayd ma qariyaa marka ma la aamusa waxa iraahdaa miya baabuurka qaraxaha nimana soo sheegtay ka bacdina dibay ka sheegteen waa aamusnay micnaha saas u ah saas ma rabteen no ma aha saas anigu dad waxaan rabaa xataa qaar dadku haddii si wada badbaadin qaar kale inaan afkay ku badbaadiyaan rabaa haddii ilaahay ku badbaadinayaba oo aan u sheegaan rabaa meesha laga jiray meesha dhibaatada uga socotaan rabaa anugu waxaan rabaa in maaragtay xaqiiqda meesha ka jirta ay ogaadaanaan rabaa hawiya aniga meesha balaayadu iga soo socotaan rabaa inay ogaado baabuurta meesha laga soo rarayo meel aysan ka filin inay tahaan aan rabaa inay ogaado wuxuu caddeeyey ninkan baabuurkaas inay lahaayeen niman mareexaana oo reer siyaad xuseena inay lahaayeen
وعدي نكان وترى قصرنا وهو عدي نكان بابور كقرح إنه سلي وهو عدي نكان وذا ياش سواه الله مص أبو مص عبد مرلا بعد كهدر سي ويرى سواه الله بيش مري عن نيس متلين هذا هو عدي نكان وص وذا ياش إنه بدو نضع هاي إنه بيش مري عن متل شري أيس هو عدي وحصل إنه عدي نكان كل عبر ما إن هذا الكسوة إلى دقي ستين قف كعقل لنا هذا هو كلا نحبي أكره لكن إن ما أنت وذا ياش يشل بره بالشدة لا تجنا بابور كي أصقعها باور كاسكا بردوين لو مودين حوالا نغدعي علي تشيتان نغدعي هل اوغادو حقيقه رنت هل اوغادو ان اودياشنا لغا هدر سين كر بابور قاحن لو سو دير كر ان اوغاتان وين اوغاتان ها وين اوغاتان مال ادا كفلين قرح انو كايمان كر وين اوغاتان ماشا كسوغيسد هلكاس دول قال جعل دول رحم ونيو اقرح انو كاغا سو سوقدو امليسا مال ادا كفلين انو كلو كاغا ايمانيا لا سو مغالا ادا امليين انو كاغا ايمانيا قرحو كاغا سو غدبيا لا سو ومدير وانت هسه ده هو إنه برارجو أو هنتو أقعدوا حقيقة أقعدوا أو ماشى عدو كسر قلا أقعدي أنا جم مدير تهاني وانت هسه ده أنا جو حان ربع قرح وكسر عليه هوية دور يتبان كسره لبعة تن كسره صدق كسره يباه ده يعبارها يلبعة تضي ضد كنجي أو ماركتي إيش قرح إيه ماركتي وكبا بقى ماركتي إن ماركتي وحون كبد بعدنا ربع وحون كبد بعدنا العجل الله أرورنا أبارة دشي إنا عم سكولة ده بده وريجي هذا هو حل إيش يجي حرام ما نهمين هري مقالة عند الجنة هاي أنا جا بان هوف كده سقط ترين صارن ترين إنا عم سكور والله العظيم ويلف سو مالي أكو أرك ترين وصارنا فيري العقو أرورنا أنت صدي وأن أنا وما ده حت ترين وصارنا وسقو ترين صارن وترين كل سجايا عرقنا يدهن هالكوس عطينا عم سكور سو مايد ها ورنا ضد كي سو مالي وبابا سنة قارن وأرورنا يا مقالة ضد بدقيه ورمقالة ضد لا حمد الجنة كسي كتب ومقالوا يكوين عاد فيري qodda iyo xirada iyo eelka ay aqalka dadkaas baahida wax loo aruurinayo oo baabay oo ugu habsatay qabiilkii rabaan ha noqdeen haday rabaan mariixaan ruuxooda ha noqdeen haday rabaan hawiyaha ha noqdeen haday rabaan Soomaali kale ha noqdeen inaan wax uun ka badbaadaan rabaan ilaahay kugu dhaariyo baabuurki maaldood la qabto taraagaha oo qaraxaha odayaashu sheeganayaan haduu baladweyne ku qarxi laha baabuurkaas ka warama ilaahay in ku dhaariyo soo noqon laha baladweyne ki ma noqon laha ki soo bamid ka daran oo noqon laha ki soo bamid ka daran oo noqon laha oo la soo habeeyay wali oo magaalada dhan ay gariirto dunto dabaqyo dhulka fariistaan hay waxa sanna la oo dadka la raba dhibaatoas dadka lagu sameeyaa dhibaatoas dadka la maaganya ha dad cadawtinimo badan qaba jira waa sax mariixaan ma wada xumade mariixaan cadawtinimadu kuma jirto xaalana si imaamadan si mariixaan intii dhibaatada waday kaliyan saysana ma aha mariixaan isma haysan karna qabiil la saysana ma aha waa qabiil tirada ka batay laakiin mariixaan raabtigay waxaan ku codsanayaa dirisana waa wada deganna baaburta soo kale in kasoo dhaxbaxaysa say kuma ogaan weydeen guriga lagu raray 150 foosto oo qaraxa 150 foosto oo qaraxa oo suuqa laga soo gadaay magaalada laga soo gadaa oo wadanka laga soo gadaa inta say ku ogaan weydeen ilaahay ku dhaariyo tolima ma hane dadka sida maara dadka dirisnimada iyo wanaagay helnimada waa yoomal qiyaama taas oo kale isku xishooda ilaahay ka cabsada inta og odayaasha soo istaagay oo inta idaacad soo u wacday dhahan baabuurka waa laga dhacay in adeegooda soo hadlay in adeegooda baabuurku waa naga dhacdhahayna odayaashaasna dawladdu meel kasta way joogtaa galmaduguna waa joogtaa iyaga ruuxooda la soo qabto waa ogs hal raad socodayaashaas hal la soo qabto dawladdu galmaduguna waa joogtaa meel kastana waa joogtaa baabuurkan baabuur qarax laga soo buuxsho aha baabuurkan iyadoon baaritaan lagu ogaan oo aan la daba gelin oo aan la raad qaadin oo aan la ogaan meesha laga soo diraa ilaahay wuxuu ka soo hadalsiiyay xaq darrada iyo odayaashii dadkii ka soo hadalsiiyay meesha laga leeyahay la ogaan qodda xirada ilka aqirka sir weyn oo fakatama ta arintaa dhibaato weyn oo dhacda mata dadku wax loo geysanayo heshiis caalami ah oo la wada galay in maaragtay hawiyo dhulkiisana la qabsado hawiyana la gumaado dhulkana laga maaragtay laga ceyriyo mata aqliga ma gali kartaa sax mata hamin kasta waxa idin sheegay adiga ninka hawiya ma fahmi karo wuxuu u fahansan yahay nadintay oo qabyaaladaysta oo baab ay ina ahay laakiin wallahi billahi talaa ilaahay wajiga dhiga waxa igu jira ninka daarood uu ku fahmay dhulkiisa nabad inuu ka dhigto kaagana kuula xisaabtamo kaas ay igu jira dee asagaan kale imid dee waa abtiyaashinimo wallahi dhigaada waxba ku fahmi karin ay igu jira wallahi magac ilaahay wax isku fal dhulkaagana nabad ka dhigo dhulkaagana fahan in lagugu baabi'inayo in lagu barakiciyo in la rabi fiiri ninka hawiye ah oo ku jira ogs macnaha nin weyn oo amiir oo la dalacsiiyo ma ahan wax soo qarxiyo yaqaana meeshaan la yiraa qaayib maanta miyaanad intusin qaayib oo qamri lagu qabtay
oo daroogada waaweyneed lagu qabtay oo kaniyaashii waaweyneed lagu qabtay oo maaragtay dadka lagu daroogan jiray oo dadka isqarxinaya la soo siin jiray miyaad ogeyn miyaad arag adiga maanta waa ku soo tusay waa ku soo bandhigay miyaad ogeyn nimanku inay ciyaalka daroogan jireen ay isqarxinayaan miyaad ogeyn nimanku ma diin ay noo hayeen khamri iyo diin ma isku meel soo galis ha drugs iyo khamri iyo diin ma isku meel soo galis nimanku waa nadaam guurinayeen wayna kicinayeen wayna qabsanayeen qoomiyad dad loo soo diray ahaayeen dad kalena kama dhex dagaalamaan way nagu dhiirradeen annagii oo la abuuray oo maskaxdii laga xaday anuga ka wada buuxa naga dhexsha nimanka naga dhexsha ka qabta waddanka nimanka xaqiiqdaadii ugu imaanaysaa wax kastoon soo helo oo aan soo helo wallaahi saasaan kugu soo gudbinaya anu waa ku qasbana waxaan dadka ku badbaadin karo inaan maaragta soo gudbiyo waan ogsoonahay codkan caawa aan soo geliyo oo ninkan leeyahay waa qalad weyn ugu yahay laakiin kanoo kale ma qarin karo dee baabuur wax markaatiyo ii soo sheega markaatina inaan soo gudbiyo sax wey ma qarin karo ha iga soo gudbinooyo weliba dadka codadkooda ma soo gudbiyo dadka codadkoodana ma soo dhigo laakiin kan ma qarin karo hadal siruu ahaa dee hadal siruu ahaa oo baabuur dhan oo lagu baabi'in rabo balweyne miyaan qariya aniga ma qarin karo dee hadal siruu ahaa waana soo gudbinaya waa ku qasbana ummadda soomaaliya waxay kuga badbaadaysa ugus inaan halkan soo geliya aniga waa u fadhiya aad baan idiin salaamayaa waa idin jeclaha intaa xog walba aan soo helaayo xog walbana aan gacanta kusoo dhigaayaan kaa maqanaha aniga intaa xog hayana waa kula joogaa markaan firaaqada u hayo xilguntadi ma ahan qof iska soo fariista meeshaan inuu wejigiisa kusoo tuso kuu faano ma ahan nimankaasaan la dagaalsanoo necba inay waddanka ka kacaanaan rabaa inay waddanka ku xoroobaanaan rabaa in waddanka uu waxaan rabaa xamar ninkii ka baxa gaalkacyo nabad ku tagaan rabaa hargeysa nabad ku tagaan rabaa kismaayo ninkii aadoo xamar ka baxana inuu nabad ku tagaan rabaa ayadoo qofna waardiinin waxaan rabaa ninka jeneraalka iyo qofka shacabka hal maqaaxi inay shaah ka wada cabaanaan rabaa maqaaxi bibita inanti isugu yimaadaan shaah ka wada cabaanaan rabaa inaa waxaan rabaa qofka soo fariista hoteel inuusa gadaashiisa fiirin ama lagu soo galaayo ama lagu daba socday inuusa iska dhaadhicin markuu baxaayana asagoo niyadda ka dardaarmaayo inuusa ka bixinaan rabaa nabad la wada helaan rabaa aniga nimankaana nabad waa noo diideen ha u ogolaan nabad adiga marka ha u ogolaan nabad waa noo diideen caruurtoodii iyo naagahoodii way soo qaxiyeen way soo gudbiyeen baayo bakool ay usoo gudbiyeen dhulkan shishe oo baayo bakool oo diinsoor iyo usoo gudubsadeen ilaa bay ilaa bakool ay soo wada marsiiyeen xaqiiq kuna rasmiyaan hela aniga oon ka dhexhela nimanka etoobiya xataa caruuraa la marsiiyey oo naagahoodii iyo caruurtooda waa qaxeen dhulkan galgaduud oo dhan waa qaar doomay ku qaateen ilmahoodii way gudbiyeen baayo bakool ay usoo gudbinayaan xamaray kasoo dejiyeen runtaa idiin sheegaya xaqiiqdaa idiin sheegaya iska dhiciya nimanka xamar waa buuxdaa saanay noqoto xamar hala baaro dadka hala baaro meelaha checkpointyadaha loo istaaga saanay noqoto xamar waa buuxdaa wax alla waxaan la aqoono dhan waa soo galeen waa soo carareen ha nimanka hala baaro nimanka hadda waxaa ka soo haray qaar istaqaana oo difaaca ku jirta oo ree hebelo la wada yaqaano aa isku soo hartaa deerta ha hala iska dhiciya nimanka ha madaxweynaha go-aankiisa hala weyneeyo xasan sheekh maxamuud special waxaan rabaa inaan la hadla caawa beesha abgaal abgaal cismaan xasan sheekh maxamuud adinku in ka dhasha qaasa ahaan hawiye markii laga soo tago haddaa adinkii in ka leecdaan oo in ka jiifatana xasan sheekh wuxuu soomaalida ka dhex yaamale haddaa idiin sheegaya masjid ceel guduudan ag fadhinaa oon kulaalaynaa cadowga ma dhegaysan kara anugu ragna waa dhinteen waa aqaanaa dadna waa la waayo waa aqaanaa laakiin masjid ceel guduudan ugu geli la-naa ugus ma yeelaayo aniga abgaal cismaan rag dagaal yaqaana oo dagaal yaqaana allan ku yaqaana maanta nafta inla macaanaata miya waa xaragoonaysa miya daba jeex xaraga maaha qoriga daba jeexa aa wadatiin oo ku garaarsantiin xaraga maaha ragaa la isaga dhiciya dhashiiku xaraga maaha iduub ma ahan iduub kaamirada iga duub fiidiyowgii ma dhammaada kaa yeeli maayo mar dambe fiidiyo saasa inaa iga iisoo gudbisa aniga fiidiyo saasa aniga inaa iisoo gudbisa adoo geeda xabadaynaya inaa iisoo gudbisa fiidiyo a kaa yeeli maayo aniga fiidiyo saxaan kaa raba aniga geeda adoo xabadaynaya oo meel duura xabadaynaya oo weliba ninkiisa u ridaaya xabaddii ma gabanayo waa geesi hebelaa dhalay waa saas la ilaha fiidiyowgii ma dhammaadaan ka maqla gadaal weligay taanu dhigo weligay taanu dhigo maarag nin dagaal ku jiraba maaha ninka waa yaaba waxaas in ka yeeli maayo adinka adinkaa sameeyey inay shabaab awooddii ugu badneed ay keento meeshaan la yaraa masaajid caligaduud sababtoo ilaa xamara is soo sawireyseen ilaa xamara fiidiyo iska soo duubayseen ilaa xamara baabuu awooddiinoo dhan tusayseen difaaca idiin galayaan dee nimanka ha adduunka ciidan igu sawir maaha oo soo gudbin maaha oo fiidiyo iga soo duub maaha
يا نول بو مركو إذا عدو يرنا نول مركو صباح من ممكن نعرف إنه أجاد أنت عندنا أجاد ميا وحلي سلوك مية هاد مرك نكية اللي معي هدي أي عرنت ساس نقطه حسن الشيخ محمود وينو بدلا بتاتم برقم ماشى شوفه وينو بدلا ورق دق على ما يو جية بتاتم شك وين ماشى يمه يقول صورتي حمر يو إيش يو مساج على الجودة سأكفر لنا شك وين ماشى كتير ها رتي حقيقة الإسلام شباب ما هي سكرت الصومالي مال اللي أدي أو شباب أي شوي كرتنا ماله ها تقال كان هلا وذا قالوا وأكو سيدي نكال يراد سيدي نكال يراد إن على شيء تو عيش سناي سلامان عيش سناي محكمة دي أقوى إن ذاك قبض ذا تضبط طوله أكو هر رسالة ويا قبتين شل يمانتي درات ما سو صوران ما سو قد بيان وح كريه أو ممنوع كريه سو قد بيان قمر كرينيال أيه ليه سو قد بيان ما سو صوران اسمه ما سو صوران ها اسمه سو صوران ويسي سعدان مال قبضاني مالك الكوسو شيء مايا قوسا اسكت دقة عز عينا النكا اسكفر والسلفان سي سال ربعي النكا اللي على شيء تسوق دقلا ما يعرفوا ربعانك مرة معنا عيد الله صوراي أو سوقت بناء اللي كان يرادو كان النادي اللي سوقت بناء أو سراكيش اللي سوقت بناء عليك مرة يو دفاع عنكوا كنا علي جدود علي جدود علي جدود ب واحد مرة معنا سكرتها قدام على وريها سيدبل قصود قدام على ما مش والله قبص ده رجنا وانا جوا أنا كحرجوا ما ندرسنا رجع رجنا واقع رجع كلام مش واهستان ووحل وقاتين لكن مساج علي جدود هل كيلو متر حيلا ده كسودين كيلو متر ده نع حيلا ده هرو قط سكنا جيسها هنكمرنا وجوداي كتيران حبضوا ميري ودع دمره ديارد وحس يلي ما يعني شكيا كتير مساتش على الجدود هلا كسر شكيا كتير دول ده حسن شيء قانا لقى ربع يعني كسرته من الطريق تنر الضوايا لقى ربع شكيا كتير إنه كسره لما كيس سوسي وراي أنا شك وين أجا قال معناها شبابنا أودوا تساي إني سوسي عدن حما أسوسي عدن مساتش على الجدود شبابنا إلا يقل الجدود إلا مالك سيسقية رتو أو الدفاع كسوكش عيدا كيلو جو علينا أي عيدا كيلو جو علينا أي إيش يعبتها وحي وسعته مساجد على القرمه دي هاين سرتو دي انا لا سوهلا مساجد على القدود الربين انت كتلابان مشاس اني دولكاس اي مران الربين قرمه لو دري هاين مساجد على القدود وخا لا وخي كيمد قلقدود هلكاس كو فديان وا قاونتا قلقدود وخ دحا ما جوغان وبخ ميش لو ليه والله بالله تالله بابورتا بيجيدا او وبخ جوغا شنشري وسارين الافرافر دتك شعبك اي سو قدبي افرافر وسارين شنشن وبخ ميش لو ليه او جعفر يا هدا كوسي سودان وا علو وخ جوغا مره با قريه يهبكي إلى هايان بشرة ومش وبلغ قادم وبحرم ولغ قادم رجع قادم قال جدود اللي ها قريه أنا وشيء ما يكرت أيضا أنا كهرد عم فعلا لكن والله بالله تلا قرمة كودي ورنا وحال سوق جي مش هاللي راه مساجد على جدود نمكو من نورا فروده وكبحن هو جاميال سوق قرمة وحر نار كيمة عدي يا رد قيل لا يقت بابورتي لقط قي لما مال مود استارنيل لما مال مود صدح بيجي رم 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 لما مال مود دورك انت قال اني قادم واير حتى برقدار دول تاغني ها او قاميال ودنت فيرم ايش اللي رال ال برواقا اللي رمال او عدلي ودخايسا وهي ودخايسا عدلا انا دينا ايشك مسجد على قدودي وهي ودخايسا يا ادن يبا ال برواقا اللي هذا انت ديارد كنت قيسي اي بابورتي انت نولا دورك كغش دورك انت كلنا كدمت لما مال مود استارنيل dadka shacabka jooga sheegay dad ha nima saas oo nooc asa ay hortaagan markii abgal ismaaro oo tabar ka dhamaatay oo magaalada maaragtay dhaxdeeda ku jira oo shacabki xataa diiday inay maaragtay qahan oo loo ogyahay shacabka ilayeen meel uga bixin kartiin magaalada adinka weelno ah diyaarada duqinteeda adinka in ka difaacanka in ka hoos galeena galan mesh ugu sawirtana tooji haday baash dagaalku daacad yahay weey iyo Soomaan dagaalku ugu darnaa ka dhacay يقول صور ما كاركتين أنا كأوينا حتى واحد نص صور النيو أنا كأوينا ورر كرهادين واحد نص صوران وينا يسومن القوح اللي دقال كي كان على اللحدي إن قربت وعجوك صدي إن مخرب كوجوك صدي واحد نص صور ما ركتين أنا كأوينا واحد نص صور صور نقول سو جبي دقال كساسة أقول نقنا أنا نوع عز دقال كأنا نقطة لكن يدوب ويرك عبد الله أن ردا يدوب مركو عبد الله يسوق ردا أمي اللي يسوق دقال وقشرين فيديو قم مرة ماذا إنك جندري قاعد أنا نجرا فيديو قم مرة ماذا qodaa xirada waxna ka joojiye ana arrimo maarat wax yahay rakana ka no soo diro nu caasa in ka yeeli mayna dagaalama abgal ismaan dalila idihay habeen kasto way daamaanay abgal ismaan waa uradki waa fiicayeen way qabsanayaan ciidanka ugu badnaa wataan min cabsan waan ogaa laakin meesha siyaasada ku jirtay ka saara siyaasada ku jirtay rag cabsadana ma hideen waxa wadatiina ma hor istaagi kara shabaab ogsna ma hor istaagi kara waxa in ku dhex jiray iska saara anuu hadda ina si dhex gala ma rabay waa xil guntada xaqiiqda ugu iimaaneysa runtaadii ugu iimaaneysa.
ها كنت هذه وقى مانسة أو قد ما أنت هوية هذه وقى مانسة أكره هيلين ما يهوي منك لا سفر ماي متكرك لا سفر ماي وح أد أقولي وتشي وصور دقي عاو وأنا أدرس أقولي بلدوين دفاع دواي باور كتراجعها ما شاء الله شكتي أضياش شكتي أسوق بناء عاو واحد أنت وين أسوق لسنة تاسعة ها كنت هذه الشيء حقيقة هذه الشيء يعني ما كرت شعلي ما قع هوي أنا كهوس وصور دعائر مسوق لاي ماشان إلى إذنك نفط أنت يقشرت نفط باقي قطعي أنا عدالة وهالله يا اسمي إن ما كان سوق لي هوي اللي راح أول يوم مت وتبرت الدرن أهي لني كودر أهي للماي حتى ها أدي أت أيان دين سلامية وأنا إن شاء الله أكتي القيمونا كريدين إن حل قنت ذي وحذوق معنا سوورنا أو حقيقة حذوق معنا وأنا إن سلامي يا أصحابي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.